halkan uu soo qaban qaabeeyey xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka soomaalida isla markaana shaqo abuur loogu sameynayay dhallinyarada ku dhaqan caasimada dowladda deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ay qariyaandoodaan. waxaana kasoo qayb galay kulankan iyo wasiirka xafiiska madaxtooyada ee dowladda deegaanka soomaalida mudane xasan maxamed xuseen, wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka soomaalida mudane xasan faarax cali, wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha mudane cabdiqaadir ibraahim. ugu horreyntiina waxaa hadalla kasoo jeediyey kulankani wasiirka madaxtooyada ee dowladda deegaanka soomaalida mudane xasan maxamed xuseen oo sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida ay qaadatay qorshayaal dhallinyarada loogu abuurayo shaqooyin kala duwan isla markaana ugu baaqay dhallinyarada deegaanka inay barnaamijkan shaqo abuurka uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay. dhallinyaradu waa hididiilada iyo mustaqbalka dalka, taa darteed xisbiga deegaanka ka taliya iyo xukuumadduba waxay muhiimadda koowaad u qaateen siday u daryeeli lahaayeen dhallinyarada. taa darteed waxaa la sameeyey barnaamijkan aynu maanta ku fadhino ee la yidhaahdo shaqo abuurka. waxaana jirta dadyogaas faraha badan leh ee ay shaqo abuurka loo samaynayo inay jiraan qaar aan xirfaddii iyo tababarkii lahayn. xirfadda iyo tababarkaana waxaa ka caawinaya xafiiska ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa ka caawinaya, isla markaana waxay u dirayaan kolba ciddii xirfad u baahatay iyo farsamo u baahata polytechnic ama kuliyadda polytechnic ama tifedka ayay u dirayaan si xirfaddii ku habboonayd shaqada ay rabaan inay qabtaan looga caawin lahaa ee loogu tababari lahaa. marka waxaan leenahay barnaamijkani waa barnaamij bilow ilaa dhammaad dhammaystiran, lana rabo dhallinyaradu inay ka faa'iidaysato, hadafkuna uu yahay in lagaga baxo saboolnimada loona gudbo heerka dhexe ee maxaamula dakhliga loo gudbo. dhanka kale, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka soomaalida mudane xasan faarax cali ayaa caddeeyey inuu xafiiskooda haatan wado tallaabooyin ballaadhan oo ku aadan sidii loo jihayn lahaa dhallinyarada deegaanka. nidaam bay maraysaa, xafiisyada la sheegay baa dhammaantood ka wada qayb qaadanaya, mid walbana waa la hubinayaa sidaabay lacagta si toosa ugu baxaysaa. qof macnaha isaga loo sheegaya wuxuu samaysanaya ma jiro, qof isaga dusha lagaga tuuray meeshu degi lahaa ma jiro, qof isaga lacagtiisii inta bangi lagaga reebtay laleeyahay ha laga reereebo malaa sidii hore u dhacday. so taa hore umay dhacin. taa markaa waa halkaa waxaana hadda xukuumadda u qabatay lacag 400 million marka lagu daro lacaga federaalka ka imaanaya dhallinyarada uga imaanaya. lacagtani waxaa la siinayaa laba qaybood, kow dhallinyarada da'doodu tahay 18 jir ilaa 34 jir iyo haweenka oo aan iyagu wax kala sooca lahayn. dhammaan dadka shaqada loo abuurayo waxaa loo kala qaybinayaa laba qaybood, magaalada iyo baadiyaha. shaqo abuurka waxaa laga samaynayaa dhammaan ama inta ugu badan baan dhihi karaa 900 degmooyinka kiilka oo dhan sidan oo kale loo soo qoraya. inaynu jaariskani ka faa'iidaysano ka dhallinyaro ahaan oo aynu uga faa'iidaysano dhanka wanaagsan oo inaanu shaqo ku abuurno isla xisaabtan bay u baahan tahay. hawshan hawl macnaha sidii hore ama aha, xafiisyada la sheegano mid walba kaalintiisa uu si cad u bixinaya. innagu kaalinteennu waa intaan aynu sheegnay ilaa aad lacagtaa qaadataan oo aydaba soconaynaa maalinkaad lacagtaa qaadataan performancegii inaynu ilaalinaynaa wixii howl ah ee intaa ka baxsan ee dhallinyaradu u baahan yihiin. ka xafiisaan waxaan diyaar u nahay inaanu idinla qabanno. gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka soomaalida mudane ibraahim cabdiqaadir oo sheegay inay ka reeban yihiin ardayda waxbarashadu u socoto shaqo abuurkani loo sameynayo dhallinta dowladda deegaanka soomaalida. iyada in lagu taxadaray inuu abuurnaysa arday sida mashruuc loo maareeyo
keliya tababar 15 days ka qaadashada ama 15 bisho ama 15 bisho qaadashada. Barnaamijka shaqaaburka ayaa waxaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan fiiska 2020 oo dhalinyarada deegaanka u dhalatay. Saad Abbas Cali, Star TV, Jigjiga.